السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شعبك الصومالي دون على ذي ميل بعد كل جوتان الصومالي ودين التي في وانت بدن على وقبل تم برامج شذا وعيبل انت يا نو اسمر كاسين اسوق هذا انا برامج شيء اساسي او برشد الربا ما راح اقرن كل ربا لو جوسيو اما شعبك الصومالي لو جبها هنا يعني كدي ودي فورا انا ما يكبر هاي يعني موضوع عصو سلنا هاي موضوع وحب رنتي انا سلنا هاي موضوع عصو وان لقى هذا اي دور اي مدينه هاي يعني انت بدن سوق هذا انا انت بدن barnaamijyada ay ku taxaluqaan waxyaabaha bulshada dhisaaya markaasna ay umada isu keenaya sidaan aalaaba aan aragnaba waxaan arkeynaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadka dhalinyarada inta badan Soomaaliyeed ee inta badan ku soo barbaaray dowlad la'aanta ee inta badan ku degdegaan waxyaabaha dadka iskor keenaya waxaa hadda soo shaac baxday iyadoo dad waaweyn oo aanan ay yihiin kuwa oo dad waaweyn oo dowladnimada iyo sistamka dalku ahaa jiray ka horaya aad arkaysaa inay iyagu laftoodii aad moodaa inay kaba hooseeyaan dhalinyarada hadda oo ay dhalinyaradu laftoodu ka hawacay sarreeyaan oo aad arkayso dad runtii laga filayay inay kaalin wanaagsan dalka iyo dadka u horseedaan wax wanaagsan ama laga barto inay wax wanaagsan shacabka tusaan ayaad arkaysaa inay xagga xun barnaamijkeena maanta waxaan ku soo qaadanaynaa mowduuc kaasoo kale lamida oon arkayno in dugsiga soo qaadanayno dugsiga sare ee Hurdaad boobka uu ku hayo shirkadda xawlaada ama shirkadda dahabshiil oon aragno inay dahabshiil dhul ay hore dhulkaas qayb ka mid ah oo gudoonka waxbarashada iyo laanta Axmed Guurey oo ay laantu ay tahay meesha degmadu laanta Axmed Guurey aad u aragno inay gacanta ay hore ugu dhigeen oo ay aan cid ka hadashayna ayna jirin taasina ay keentay in markaas ay suuragal ka dhigtay inay qaybti kale dugsiga sare ay u hawoodaan dugsiga sare Hurdaag waa dugsi runtii taariikh fiican ku leh dalka Soomaaliya madax badan dad badan oo Soomaaliyeena ay kasoo qalin jibiyeen waana meesha keliya runtii dhulka dhul aad u baaxad weyn barxad leh isla markaasina gudoonka waxbarashada dhinaca uu ka saaraa dhinaca koonfurta gudoonka waxbarashada dhinaca koonfurta waxaa ka saaran gudoonka waxbarashada dhinaca waqooyigana waxaa ka saaraa maxaa la yiraahdaa suuqa ama suuqa miyigiska taas oo ay ka dambeysa barxad weyn oo dadku ay dadka kuwa odayaasha maxaa la yiraahdaa gamuunka ay ku gamuunka ku gamgami jireen oo ay ahaa jirta barxad u dhexaysa suuqa la yiraahdo suuqa miyigiska iyo iskuulka u dhexaysa dhalinyaraduna ay kubad ku ciyaar jirtay iyadoo ay saas jirto ayaa haddana waxaa jirtay dugsiga iskuulka soorjeedkiisa waxaa kasoo horjeeda iskuulka hoose dhexe iyo iskuulka hoose dhexe Hurdaag iyo iskuulka hoose dhexe ee Xasaqiridi labada waxa u dhexeysa dhul kale oo barxada oo runtii iyadana ahaa jirtay runtii barxad ahayd oo iyadana runtii dadka soo dhalinyarada dugsiga hoose Xamarjiid marka ka baxaan ama dugsiga hoose Hurdaag ay ka baxaan waxay dugsi sare kadib waxay kusoo biiri jireen dugsiga sare ee Hurdaag haddaba barxaddaas waa barxadda labada dugsiga sare ciyaarta Brunig lagu ciyaari jiray dhinaca koonfurtaan waxaa ka saaran sida horanku u sheego waxaa ka saaran maxaa la gudoonka waxbarashada ama laanta waxbarashada u xil saareed afar dugsi marka baadka meel saaro suu aan firsho waxaan arkaynaa inuu marka ha sax waa sax maabka hadda ilaa uu ku yaala laakiin waxaan arkaynaa in laanti iyo gudoonka waxbarashada horey loo liqay barxaddii dhulkii dugsigana kasoo hartay dhul yar uu kasoo haray dhulkii marka dahabshiil uu yimid dahabshiil ognahay taariikhda uu ku leeyahay Soomaalida dhexdeeda oon ognahay in gobolada waqooyi ee Soomaaliya uu dhulkii danta gudaha uu kasoo dhameeyey marka wuxuu soo dhigtay dhulka koonfurta asigoo meelo badan oo dhulka danta gudaha horey u liqay oon arkayno meelaha dadka Soomaaliyeed haddii adduunyadu wax u daran in waxbarashada iyo aqoonta lagaala dagaalamo haddii waxbarashada aqoonta lagaala dagaalamo waxay noqonaysaa markaas ayaan dara iyo noqonaysaa waxa noqonaysaa dadka gumaysiga meesha ugu xun meesha dadka ka dego waa maskaxda iyo aqoonta haddii labaas lagaa qabsado waxaa imaanaysa in taas marka ay murugo itimaado runtii waxaan jeclaalaa marka inaan wax yar isla fiirsano nin ardayda kamida ardaydii Soomaaliyeed ee ka qayb qalin jibisay dugsiga sare ayaa video muuqaal noo soo dhigay marka sidoo runtii aad arkayno inuu aad uga walaacsan yahay dhacdadan ay dahabshiil ku dhaqaaqday oon arkayno inay dahabshiil ahayd aabbaha burburinta iyo barakicinta dadka masaakiinta waxaan ognahay inuu guryo dad badan guryahoodii
dhulalkoodii uu si boob ku qaatay. waxaan ognahay dhul badan oo dan guuda inuu si moraalsi ku qaatay, bal wax yar aan fiirno ibadka aan meesha saarto, wax yar aan fiirno insha allah waxaan isku dayeynaa inaan muuqaalkaas intusu anoo markaas idiin baraynaya. bal qaybgalaha barnaamijkan runtii noo sio diyaariyey oo tegey barxadda hurdaag dugsi sare hurdaag tegey ayaa wuxuu noo soo duubay muuqaal aadi aad caloosha iisoo jiitay oo runtii ugu abuuray aniga runtii caliyo badan. marka waxaan jeclaan lahayd muuqaalkaas bal runtii aan isla daawano insha allah, aan isla dhegeysano isla daawano. waa arda runtii baaq oo wadajir u da marka aan dhegeysano waa kan insha allah aan dhegeysano. raxiim, meeshaan aan ku suganahay maanta waa dugsigii sare ee howlwadaag, aasaaskaas ayaa ka muuqda. runtii waa wax iska caadiya, waa dugsigii sare ee aan ka baxay 1985-86 maamulahaygii Faarax Dacas hadda waxa ku nool yahay dalka Sweden. waxaan xusuusinayaa ardaydii dugsigan sare wax ka bartay iyo waalidiintoodii, dalkeenna waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. haddaynaan iskuulkeennii dadkii ka baxay xaq baan uuna ku leeyahay inaynu iskuulkeennii dib u dhisno, inaynu dib u noolayno, inaynu soo celinno sharaftiisii iyo karaamadiisii. qofkii ka baxay oo soomaaliyeed ilaa 70-maadkii baa laga bixi jiray wasiirre iyo madax iyo madaxweyneyaal baa ka baxay. intii ka baxday oo dhan dugsiga sare ee howlwadaag waa sugayaa, jardiinka yarka ayaa ka haray. intaa waxaan salaamayaa dhammaan macalimiinteydii iyo ardaydeedii meelay joogaanba. waxaan halkan fariin baafis uga dirayaa walaashay aan dadka adduunka ku nool ugu jeclahay, madiina xasan maxamed, oo aan birimo ilaa iyo fanfoor isku fasal ahayn, haddana adduunka meelay uga sugan tahay aanan aqoon markii ugu dambaysay iyadoo waddanka talyaaniga joogta ayaa la ii sheegay. dhammaan ardaydaydii iyo asxaabtaydii, qofkii garanaya walaashay madiina xasan maxamed dugsiga hoose dhexe kooda luuli, ayaan birimo ilaa iyo 8-aad isku fasal ka ahayn. form 1 ilaa iyo form 4-na waxaan ka ahayn dugsiga sare ee howlwadaag. 4F baan markii ugu dambaysay ka baxnay. guul baan idiin rajaynayaa. dal walba dhaxaadisa dadkiisa, dal aan dadkiisu dhisin ma dhismo, dal aan dadkiisu horumarinna ma horumaro. waxaan rajaynayaa dugsiga sare ee howlwadaag intii wax ku baratay, intii ka baxday, inta xaqa uu ku leeyahay, inay dhammaantood dib u soo fiiriyaan sidii magaciisa loo noolayn lahaa. haddii kale waxaa laga dhisanayaa, haddii la doono suuqyo iyo guryaha laga dhisanayaa. aad baa u mahadsan tihiin. soomaaliya soomaali baa leh, soomaali bay sugaysaa inay soo celiso. waa maqlaysa maad arkayseen runtii sida ninkaas ardaygaasi oo runtii gabar kamid ardadii baafinayay. marka shacabka waxay u taalaa dhalinyarada soomaaliyeed inay dugsigaas dibudhiskiisu ayuu dusha naga saaran yahay, gaaraan dadkii dugsiga sarowdaa ka baxay ayaa farta. waxaan rabaa lafteeda ma rabaa inaan ka faa'iidaysto maamulaha dugsiga maamulaha dugsiga Faarax Dacas inaan insha allah uu ku nool wadanka Sweden. waxaan leeyahay Faarax Dacas aan ka aragno baraha bulshada, aan ku aragno waxaan jeclaan lahayn inaan dibudhis aan ku sameyno iskuulkeenii howlwadaag, annagoo qayb ka qaadanayna dhammaan dadkii soomaaliyeed ee dhalinyarada ahaa ee dugsigaas qalin jibiyey. waxaan jecelnahay inaan insha allah dugsigii, maadaama dugsigu uu hadda arkaysa sida nolo sheegay uu yahay agab dhagax keliya u kahar dhagax keliya oo inta kale la wada lagu leefay, waxaan jecelnahay inaan maadaama xuquuq uu nagu leeyahay inaanu dib u nooleyno oo iskuulkaasu noqdo mid dib looga afalxo. marka haddaba dahabshiir waxaanu leenahay, guryaha aa ka dhistana shacabka soomaaliyeed ayay u taalaa si gacanugu ugaasa. maxaa waaye, waa dhul booli aad dhisatay, waa dhul sharci darro aad dhisatay, marka ma noqonayso waliba ku fiicnayd in daartaas la dhisay. ani aan tala kusoo jeedinahaa dadka sharci darrada bartay si u bartaan in dhulkan la dhigo oo shacabka kusoo shabowmaan oo shacabka xaafadda degani ay nin walba hal bulkeed u ka qaado oo aanan la nin dambo si looga fogaado dhulka hantida guud. maxaa waaye, dhulka hantida guud cid walba ayaa iskale, waa dhul dadko dhan ka dhexaysa. marka anigu waxaan soo jeedin lahaa bilxaqiiq, aan soo jeedin lahaa cid walba oo dhisata meel danta guuda in shacabka soomaaliyeed barqacad ay inta yimaadaan gurigaas la wada fiqfiiqdo oo asiga dhamma dhulka la dhigo. maxaa waaye, waa astaan xun, waa astaan xun, waa boob bilaqa, waa runtii waa wax maaragtay ii sheeg anshaxumaa, waa wax maaragtay shacabka soomaaliyeed balfiir imise kuno dhalinyaro soomaaliyeeda ayaa dhulkaas ku nacfileed. iskuulka noqoto waxbarashadiisa noqoto, ha noqoto iskuulka maaragtay ii sheeg maxaa la yihahdaa activitateka barxadaha uu lahaa oo xataa caafimaad ahaan ardayda u fiicnaa. labada dhinacba iskuulku fiiri, labada dhinacba bareg iyo koonfur iyo waqooyi, labadaas waa dhulow ka banaanaa. dhinacna waxaa ka xiga suuqa mijiska, dhinacna waxaa ka xiga
dugsiga sare dugsiga hoose dhexe xasaqiridii howlgaag dhinaca horena waxa wejiga horena waxaa ka xigay iyadana barxadaa ka xigtay oo waddo weyn oo la maro oo barxada ayaa ka xigtay banooni lagu ciyaartay marka waxay lahayd ilaa saddex barxadood barxadda kasoo horjeedka iyo labada dhinac oo barxado banooni lagu ciyaara dhinaca dambe waxaa ka saaraa la-aanta waxbarashada ama gudoonka waxbarashada gudoonka waxbarashada bartamaha ayaa ladhihi jiray wuxuu gudoonkaas isku haystay afar iskuul ilaa shan iskuul ay isku haystay gudoonkaas waxbarashada afar iskuul iskuulka afar iskuul iyo shan iskuul meelahaas ayuu madax u ahaa gudoonkaas gudoonkaas waxbarashada waxaa ku dheganaa laanta axmed guri ayaa ku dheganay marka waxaa loo baahan yahay inaan dadka soomaaliyeed diyaana dhalinyarada soomaaliyeed inaan u kacno isla markaasna aan sameyno sidii aan dahabshiid cadowga run ahaantii usoo faraxirtay inuu hantidii guud ee shacabka soomaaliyeed ee dhalinyarada waxbarashada ahaaleed weliba meelaha la mataabtaanka waxaa ka mid a goobaha amniga lagu sugo oo ay leedahay ciidamadu leeyihin boliisku leeyahay ama hay-adaha kale ammaanka meelaha kale lama taabtaanka waxa waaye goobaha caafimaadka oo ah ku yaalaan goobaha caafimaadka waxaa ka mid a goobaha caafimaadka isbitaalada iyo adeeg iyo wasaarado aduu qeyb caafimaad ama m c h oo kale waxaa lama taabtaan haddana lamida goobaha waxbarashada dadku goobaha waxbarashada waxaa kaloo lama taabtaana goobaha waxbarashada lama taabtaan waa caafimaadku waa lama taabtaan hay-adaha ammaanka goobaha wax ku sugo ammaanka saldhigyada iyo waa lama taabtaan xerooyinka milatariga waa lama taabtaan meelaha lama taabtaanka ayay tahay ikaa baalka saaray waxaa marka meelaha lama taabtaanka ah ayay ka mid tahay dugsiyada iyo goobaha waxbarashada marka annaguna daabshiil maanta sigoo soo dhameeyey hargeysa burcay berbera hadii uu soo dhameeyey haddana wuxuu hadda lafteeda waxaa aan shaki ku jirin in ay gobollada soomaaliyeed ee kale ama xamar oo kale inuu dhul badan oo dan guudu isagu leeyahay aa suurogala taasuna waxa waaye waa in dib looga fiirsan dowladduna il gaara ay ku eegtaa dhaqdhaqaaqa uu cabdirashiid daabshiil uu ka wado dal guudihiisa iyo dhaca iyo boobka shacabka soomaaliyeed uu ku wado weliba dhulkii hantida guud ee dalka uu lahaa oo imise kun oo wiil oo soomaaliya imise boqolaal oo wiil oo soomaaliya ayaa dugsigaas ka aflaxday imise milyanaa ka aflixi doonta marka haddii dugsigii uu dhinac ka dhista dhinacii kalan raba inuu dhisto aan agsa waa damir xumo waa damir xumo waxaan leeyahay reer holbaag guddoomiyaha degmada holbaag iyo haddii aadan raalli aadan ka ahayn ficilkaas fadlan waa inaan annaga jawaab celin aan kaa helna haddii aad adigu aad tahayna nin dalkiisa lugkule inuu iibsadayna saaxiib haddii dadki ka horre iibsadeena sheeg wax noqon wax qarsoodiya noqon tan waa wax kiis culus oo nin walba oo soomaaliya uu ku xisaabtamaan meelaha danta guud ee dowladdii xasan sheekh ay bixisay nama ma baxdaa la yidhahdaa waa dhulka danta guud ee sida darjiinooyinka meelaha shacab weynaha uu ka dhexeeyo suuqyada oo kale meelaha aan sheegay hadda caafimaadka oo kale wasaaradda caafimaadku leedahay xeryaha ciidamada xeryaha boliiska halka caafimaadka waxbarashada intaasuba lama taabtaan waxaa kaloo jirta goobaha dakliga dowladda lagu arursado sida xarumaha dowladda hoose ama wasaaradda maalida oo kale ama wasaaradda lacagta oo kale meelahaasoo kale meelaha lama taabtaanka waxaa dhici karta dhulal kale oo aan dowladdu xataa lafta culays badan aan lahayn laakiin dhul hanti guud oo dhan waa dhul muhim marka yaan lagu qaldamin weliba isgoysyada waxaa arkaysa isgoysna nabad qaba ma jiro waxaa arkayna darjiinooyinki buwaqta lagu akhrisan jiray ardayda ufarisan jirtay haddana ammaanka lafteedu meeshu markay isgoys tahaan waa inay heshaan nafis oo ay dadku xataa ku kala nafisi karaan maxaa waa meesha isgoyska dad badan isku yimaada isgoys kamid a isgoysyada soomaaliya oo hadda nabad qaba lama arko darjiinooyin ku ooli jiray ka bilow isgoyska howlgaag waxaa ku ooli jirtay laba darjiin ayaa ku ooli jirtay labada darjiin oo ku ooli jirtay maanta ma ku yaalin su-aal kale aan ku weydiiye waxaa jirta kale isgoyskii maaragtay isha waddada kasoo baxda dabka kasoo baxda waxaa kaloo jirta isgoys kale oo intaba darjiinooyin aw isgoys kale afar darjiinooyin ku ooli jiray laakiin ogaada dhulka saasoo kale waa lama taabtaan cid walba oo maanta ku tala gasha inay hantida guud ee dalka inay ku tagrafusho inay ku tagrafusho waxaa imaan doonta mid lagula xisaabtami doono ogow hantidaada haddii aad meelaad geedo weyday ogow ma waxay noqon doontaa in biyaha ay raaci doonto ciidda ay raaci doonto in dhulkaadu shaqsi soomaaliyeed maalin maalmaha ka mid a cagafcagaf la mari doono daar baad ka dhisaysaa dabaqa ma socoto waxaa la soomaaliu tirahdaa nidig booliya ee maaratay isha hal booli nidiga xalaala ma dhasho yaana lagu khatarmin dhulka hantidii guud gaar ahaan dhulka waxbarashada meelaha in khatartaadugu ah oo xanuunka ugu abuurto waxaa
iskuulkan walba markaa maqalay dahab shiil oo ilaahay hanti siiyey war ilaahay baa hanti ku siiyey dhul nabad ah oo dad kale aad u tagayso oo aanan hanti qaran aanahayn oo hanti guud aanahayn war adigu xalaal iyo xaaraanta isku dhex wado sheegaysa maxay tahay war haddaataa ruux xalaal quwata maxaa ka doontay xoolaha danta guud aad ka doontay war waxaa lagaa sheegaa waxyaaba badan oo dug ku leeda fadlan ha noqona sidii siyaasadda yuhuud oo kale yuhuudda waxay isticmaashaan falastiiniinta u isticmaali jirtay dhulka hantida guud ee dad ka dhacay ayay inta badan marka hore gelin jirtay kadib ayay shacabka guryahooda iibsan jirtay haddaba waxaad noqonaysaa nin siyaasadda yuhuudda ku socda fadlan balkaanu boobka ka dhaaf dadka ilaahay baa hadda shirkad kaa ku baneeyey oo aad haysataa oo hanti kugu filan aad ka heli kartaa maaha inaad dalka hantidiisa guud aad nabaad guur ku riddo inaad lacag dalka iskaga hor keento inaad dhul aan danta guud aha aad hanti geliso wax almacquula maa shacabka soomaaliya miduu yeelaa maa haddaba waxaan leeyahay guddoomiyaha degmada hurdaag duqa magaalada muqdisho arrinta waa inaan laga hadlaa dugsiga sare ee hurdaag ma noqdo mid la bilaqaysan karo mana asmaceyno mana yeelino cid soomaali yeelisa mana inna lilahi wainna ilayhi raajiun wallahi waxay ila noqotay wax weyn ila noqota aad cajiib oo naxtin badan ila noqota markaan dhegaystay kilibkaa runtii oo ninkaa soomaaliga wadaniga waxaa aniga caloosha i gubtay geedkaas muuqaalkaas gadaashii saaran geedkaas arkaysaan waa geed iskuulka marka kasoo baxno ayuu wuxuu ku oli jiray maxaa la yihahdaa iskuulka hortiisa uu ku oli jiray dhinac ma fahm marka asigii hadda kanool wax kaloo loo aqoonsan kara mal dhulku dhul barxadu noqon bifadlakum dahab shiil ma aha haddii aad nabaad guur kusoo riday gobollada waqooyi aad kasoo jeeday inaa anaga nabaad guur nagu rido makaa yeelino waana muqdishona ma ahan meel la sida doonto oad u bilaqaysan doonto mana kaa yeelayno mana noqonayso caada qaatayaasha suxuun fikriyaasha laba shilin ku shaqeeyaasha ma soconayso mana socod doonaan ilaahu ay 3 sano 4 sano ay kasoo wareegtaa ma noqon doonto dhul hanti guuda inaad dib intu u dhisato aad adiga ku nacbiso hanti gaara aad ka dhigato daarta ka dhisan hadda igaad daarta hadda ka dhisan oo dahabshiilisay war sidee u dhaanan kartaa daarta laba dabaqa saddex daba waxay taha maaqan hadda la ii sheegayo oo laga dhisay axmed gure fiiri laanta axmed gure war laanta axmed gure waa laamaha laan ka mid a oo la rabo in loo adeegsado hanuuninta iyo wacyigelinta shacabka isukeenisa isdhexgalka bulshada dhallinyarada waxay lahayd goob sportsay lahayd barxad banoon lagu ciyaaro basket lagu ciyaari lahayd waxay lahayd xafiisay lahayd dukaan waxay lahayd dukaan dharka balcad lagu iibsho iyo maacuunta lagu iibsha lahayd marka ma aha yaa wax suurgala maaha ma yeelayno in maaragtaa ay daabshiilna ay maanta ay hantidii shacabka soomaaliyeed ay dib ugu soo noqoto wax suuragala maaha mana asmaceyno qof fiyow ama qof caam ama maska caafimaad qabtan waxay yeeli karta maaha haddaba waxaan leenaa nin walba oo soomaaliyeed oo runtii caawa barnaamijkayga la socda waxaan ka codsanaynaa fadlan gaarsiiye cid walba oo hore howlbaag kasoo jeeda ama shaqsi soomaaliyeed soomaalinimadu ku weyntahay may inaanan runtii aan wax suuragalahayn daabshiilna aan laga yeeli doonin haddii uu asiga uu arrintaas luk uusan ku lahayn oo aan laga been abuuraana waxaan jeclaan lahayn inuu soo maxaa waa arkeenay odayaal deegaanka soo jeeda oo si cad u sheegay inuu horena daaro uga dhistay meeshan haddana markuu sahmiyey uu rabo inuu lugaha inta kale oo ku fisado marka waxaan codsanaynaa dhammaantiin inaa saas yahay insha allah istaqaal maxamed waa ku salaamay gogol ogle waa ku salaamay istaqaal dhammaan faadumo awas waa ku salaamay dhammaantiin waa inla salaamay waa runtii waa caawa xamaasadeeda si kale ay noqotay markaa arkay dugsigii sare ee holbaag oo runtii dugsiyada ogle nabadii nolol saaxiib waa kuwa nabadii nolol dhammaantiin marka waxaan rabnaa dowladda soomaaliyeed ee nabadii nolol fadlan ma yeelayno mana asmaceyno waxaan annagu shalay ku doorna waxay ahayd inaad hantida qaranka soomaaliyeed hantidii guud ee shacabka inaan la dhicin ra-iisul wasaare khayre waxaan leeyahay ra-iisul wasaare cusmaan geetireeg ayaad ka baxday fadlan hodaag sarna waa adigii banooni ku ciyaari jiray banooniga meeshaad ku ciyaari jirta waa meesha maanta la bilqaysanaa oo daabshiil dhulka uu dhisanaa fadlan ma yeelayno mana ismacayso inaan wiilash annaga asigoo ku yaal baan dhalannay annagana waxaan rabnaa asigoo ku yaal inaanu ka dhimanno oo dhallinyaradeen ilmeheen ilmahooda ay ku nacfiyaan ma soconayso marka inaan annagu dhulkeennii ay dib u cunaan waxaan ka xunnahay wax aan socon karana maahan qof muwaadinnimadu iyo soomaalinimadu ku weyntaana damiirkiisa uu yeelana maaha waa ka xunnahay waxaan leenaa marka fadlan ra-iisul wasaare inaa arrintan adugu laftaa soo farageliso oo aad tagto oo iskuulka cismaan geedi raage na beri waa la cunaya haddii asiga laftiisa gadaaldamba laga soo jabsada isaan maqleen warar naga soo gaaraya ay jiraan fadlan waxaan kaa rabna marka inaad dib u eegno dib u egis ku samayso waxaaba ila roonaayba kuwa maanta ka samaysta jaamacadaha iyo waxkayaabo kale ka samaysto adeega guud hantidii qaranka
maarata danta gudaha ayagoo dan gaar ku samaystaan kaasaabanu, laakiin waxaa igaga sii foolcun ninkii dhulkooba la qaata oobabay, laakiin haddana intii reed dhulkiisii ayaa nool oo laga dhisi doonaa dadkii shalay dhisay, dadkii shalay wax ku bartaa, anagu aan kow ka nahay ayaan anagu diyaar unahay inaan dhisno dhulkii saasaa. Haddii hadda daabshiin u rabo inuu haddana dhisto, war waxaana yeelayna maaha. Reer xamarna waa isoo jeeda, xamar dadka jooga waa isoo jeeda, ma soconayso. Waxaan ogaanaynaa inaad gurigaada sarka dambeba haddii aan u liidan aan ka qoodi doono insha allah, ma noqonayso inaad daar aad ku dhisto halkaas ay ku taallo, mana asmaceyno mana kaa yeelino. Reer muqdisho ma aha dad sidaad u qabto gobollada qaarkood, sidaad u soo dardarta xoolahooda, dad ay xoolahooda dhintaan maaha. Boqol sanaa kasoo warato dhulkaas wuxuu soo noqon doonaa siduu ahaa. Maxaa u ahaa dhulkaas? Marka horeba dad iyo shaksiyaad ayaa iska lahaa oo anti guud laga dhigay, oo waxbarashada iskuulle adeeg guuda shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed activitoodkooda loogu talagalay maaha marka inaa adigeeso. Waa ku salaam Yuusuf macalin saaxiib, waa ku salaam, aad aad ku salaam. Marka ma asmacayno, mana yeelayno, mana soconayso in dhulkii antida guud ahaa aad dib maarata maarata isheeg dib aad maarata aad isheeg maxaa la yihahdaa aad u samaysato hanti gaar aad ka dhado. Waxaan rajeynaa waqtigaa xoogaa nagu fogaaday, laakiin waxaan rajeynaa inaan dadka reer wadaag maanta annaga noo taala waa inaana sia u badbaadilayn iskuul dugsiga sare ee holdaag wiilkaan ina daabshiira oo aana taariikhdaba dalkaba warkeenood moodo in daaqad walba lala bixi karo, war daaqada kasta iyo derbi kasta mitir walba xamar u xisaabeen. Waxaan jeclaa inaan danad marrabaad aan fiirsho dadka ee commentiga google ogle. Waa ku salaamay saaxiib aad iyo aad Yuusuf macalin marrabaad, waa ku salaamay dhammaantiin. Faadumo waa soo ku salaamay istiqbaal, maxamed waa ku salaamay, dhammaantii waa salaamay, intii hore ugu jirtay inta ku jirtaba dhammaantii waa salaamay. Waxaan rajeynaynaa waxaan caawa oo laha aan u qaadayna waxa uu yahay dugsiga sare ee holdaag odarkiisan boobka uu ku hayo shirkadda dahab shiil, oo aan dhihi karno yaa runtii shirkad usoo faraxay xayatay runtii inay hantidi guud ee dadku ka wada dhexaysay oo dhalinyarada Soomaa iska lahaayeen oo dadka shacabka Soomaa iska lahaayeen ayay boob u lahaday. Waa in salaama dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay ramadaan kariim, ramadaan kariim dhammaantiin, waan idin salaamay. Waxaan idin leeyahay mar labaad, mar saddexaad, ramadaan kariim. Insha allah waxa uu dusigaas sugaya waa annaga oo dhan dhalinyaro Soomaaliyeed ayuu sugaya inaan dib u yegleyno, loo dhiso insha allah, oo aanu noqono inaan dugsigii dib usoo nooleyno, dugsiga sare ee holdaag, si shacabka Soomaaliyeed ugu nacfiyo, annaguna aan ugu fadhno jiilka jiilasha kasii dambeeyaan ugu nacfiyaan. Ma aqbali karno, mana suurogelayso inaanu insha allah. Waxaan rabaa marka halka inaan kaasi ka salaamo maamulaha dugsiga sare holdaag oo ku nool wadankii Sweden, faarax dacas waa ku salaamay. Waxaan kala xasuustaa maamulaha dugsiga hoose runtii farax koronto, asigana meel ku dambe aan warweyn, asigana waa salaamaya dhammaan reer wadaago. Dhammaan salaamay maxamed ciisow, waa ku salaamay saaxiib dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay ramadaan kariim, 10 maalmood ugu dambeysa aan ku jirna, ilahay waxaan ka baryayna dembi dhaaf inuu ilaahay nooga dhigo. Dadkan bilaqadan maantaran usoo farxaysta waxaan leeyahay ilaahay ha naga qabto bilaqadoodeenu, ma soconayso hantida iyo dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed leeyihiin, ma soconaysa maaha inay maalba dalkeenii dadkeedii ay hantidoodii bilaqaysaan. Annaguna aan u ogolaano maan dhalinyarada inta badan dadka dhalinyarada ah waxaa waajib aad naga saarayaan badbaadinta dalkeena, dadkeena ma aha dalka annaga iskale, war annaga iskale, maadaama annagu aan leenahay waxaa nagala rabaa inaan waxa ilaashi karno ay ilaashano, inta ilaali karno inaan ilaali karno inaan ka ilaashano. Ma aha marka inaan annagu aan isfiirsano oo aanu ku mashquulno waxaana dan noo ahayn, war waxaan arkaynaa in dalkii hantidoodii guud ee dadku iska lahaa ee ka wada xiyay. Maanta ma arkaysa meel darjiina oo ardaygu jaamacad dhigtaa ama dugsi sare dhigtaa wax ku akhrisada, ma arkaysa dhulkeena waa lagu wada leefay. Marka isku leefistaasi maaha inaan u xalaaleyno, waa ku meel gaar, laakiin waa inaan hurdada kacnaa dhulka saasoo kale aan goobaha waxbarashada ka mid ahayn. Maxaa goobaha waxbarashada haddii lagala dagaalamo waxay ka mid tahay maskaxda lagala dagaalamay. Goobaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka waa goobaha ugu daran, iyo goobaha sportska dhalinyaradu sportska lagu ciyaaro, banooni lagu ciyaaro, inta waa loo baahan yahay saaxiib in aan aad ugu dugsiga sare axmed waxaa tiri maciis maxamed ciise waxaa tiri dugsigii sare ee axmed gurey, dugsiga axmed gurey wuxuu ku yiilay dugsiga sare axmed gurey wuxuu ku yiilay kaas goday ku yiilay wuxuu ku yiilay kaarana kiilo maleena niyo ma xasuusto, laakiin dugsiga axmed gurey ma xasuusto, laakiin halkaas inuu ku yiilay jacla. Laakiin anigu waxaan ka hadlaynaa dugsiga sare wadaagan ka hadlaa oo aan kilibkan laga soo duubay muuqaalkan argagaxa leh naxtinta leh aan ku xumaaday isla markaasina
yahay runtii inta dhineenna shirkada dahabshiil ay usoo farxiratay inay maarata ku leefto, taas ayaa maarata weli lagu abuurtay, ismarkaasina aan ka xumaaday oo aan barnaamijkan ugu diyaariyey. Maxaa waaye hantida aan leenahay, hantideed waa hantidii dadka dhan ka wadaceysay, waa hantidii dadka shacabka reer Soomaaliya ay lahaayeen. Maaha marka inaan anagu hal qof iyo laba qof maanta ay ku nacfiyaan oo ay daara ka dhistaan isaguna uu macaashi ku raasho, baahina uma hayso. Laakiin waxaan fahmaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ay ula dagaashayeen maxaa waa aqoonta. Qofti maanta dugsi meel ahayd, dugsinimadii diiday ka dhigaysa dan gaar ahaan ka samaysanaysa qoftaasi. Jiritaanka dhalinyarada Soomaaliyeed ula dagaashayeen maaha jiritaanka, lama dagaashanaa jiritaanka. Maarata iisheeg, lama dagaashanaa iisheeg, maxaa la yihahdaa iisheeg, hanti guud baahi hanti guud uhaysa keliya maane. Wuxuu la dagaashayeen jiritaanka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waxqab iyo waxay tiri lahayn iyo halkii kubadda ku ciyaaraan ciddii maanta ku hursata. Waxaan leeyahay barnaamijkeeni caawa insha allah waxaan kusoo gabagabeyn intaas. Waxaan leeyahay dahabshiil dib usoo dabaqabo. Waxaan leeyahay hantidi dhulka aad degantahana, inta aad degantahana waa inaad dib uga fiirsanaa goobaha aad dalka ku leedahay, waa inaad dib uga fiirsanaa. Maxaa waaye waxaan arkaynaa amaan dareemaynaa in aad boob cad usoo jeesatay. Waana wax lagu xumaado, waana wax aan aada ugu murugeyno, waana wax aanan shacabka Soomaaliyeed aan aqbali karin. Unacceptable oo loo baahan yahay dhulkii hantida guud ee dalka dadka dhan ka wadaceysay. Maaha inaad shaqsi iyo laba shaqsi ay danahooda gaarka ku fushadaan ay ka dhigtaan maarata. Waxaan lafteeda aan kasoo horjeednaa lafteeda oo ma diidanayn baa iyadana oo ma kasoo horjeednaaba dhulalka sida darjiinooyinka oo kale meelaha la dhisto dhan. Ma aha dowladda hoose keliyana kugu xisaabsamays, dowladda la sheegay waa annaga, waa shacabka, shacabka. Waxaan rabnaa lafteeda inay dowladdu aysan marnaba aysan ka jiifan habdhaqanka saas oo kalaa dadkan ku boobka dalka usoo jeestay inay annagu ay shacabka dowladdu maaha waxaad ka qaban kartiin inaad ka qabatiin, inaad media ka hadashiin, inaad wacyigelin, inaad la wargelin, in loo sheego inaan laga, taas lafteeda waxay tahay in haddaan laga hadlin oo aan wax la sheegin oo in lala socdo aan loo sheegin, waxaa saalaanaysa in dadkan wuxuushta boobka dalka usoo jeestay ee aan dhihi karno dad isha dhowsan aana dhihi karin. Maxaa waa nin hantidii qaranka dadka dhan ka dhaciisa boob usoo jeesta qof la dhihi karo damiirkiisa nool ma aha. Ilaahay baa islaaqad kala beneyey, hanti baa haysataa, hantidaa dhul xalaala geli waay aad ula soo aadaysaa meel dadka dhan ka dhaxaysa oo maarata awooy ayeeyo dhulka hore loogu kiciyay. Maxay tahay marka waxaad bilaqad ugu raadinaysaa? Marka aad aan xunahay waa bilaqada casriga ee socota, waa bilaqadii lagu bilaqaystay dowlad dalkii la dhihi jiray Falastiin oo dadkoodii markii la boobay ay saas ugu dambeysay. Waxaan rajaynayaa barnaamijkeenin ina caawa halkaas kusoo gabagabeeyo. Waa anigu axmeda didacda ood ugu baratay inta badan barnaamijyada wacyigelinta, isla markaasina aan rabno insha allah inaanu shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan ugu aan wacyigelino sidii aanu dadka qowlaysatada ah oo runtii la dhihi karo iimaanka beelay oo hantida qaranka, hantida shacabka Soomaaliyeed inay ku takrafalaan raba oo doonaya inay maalinba ay dalka hantidii guud ee dadkii danta guud loogu qabanayo inay bilaqo iyo boob ula soo dhaqaaqaan adir laga yeeli maayo. waxaana la yiri heestii waxaa maqli jiray dadka waxaa u daran ninka dhargeeladan ayaa dadka u daran, taas ayaaba maanta isoo baxdo. Waxaan leeyahay marka ma asmaceyno, mana yeelino, wax aan aqbali karno ma aha shacabka Soomaaliyeed mid aan ka yeelino ma aha. Waxaan leenahay dadka dahabshiil dib usoo qabo, dahabshiil waxaan leenahay dib usoo qabo, oo waxaan leenahay waxa laga aqbali kara maaha, mana noqonayso in dadka Soomaaliyeed hantidoodu ay barqacad aad adugu ay noqoto mid aad siil raba laga yeesho. Mana soconayso in maarata dugsiyadii iskuulladii aan maanta ay herkaas aan maanta aan marayno oo dhismayaal aad maanta dhismaha aad ka tagta ee xaaraanta. Waxaan leeyahay marka waxaan idin soo qabanaa insha allah heesti runtii aad moodo inuu runtii ka sheegayso dadka maanta ku taxra tegey aad arkeeno dadka ku taxra tegey hantida qaranka Soomaaliyeed. Bal aanu laba erey ama heesti bal idin soo qabto insha allah. Waxaad moodaa in hobolada ama fanaaniintu eeba hore usii sheegeenba dadka noocyadooda sii kala yihiinba ood moodo in dadku ay marka qaad kaysaa qaadkood marka aragto oo wadaniga wadanida waxaa arkaysaa inay wixii inay sii sheegeen ayaad arkaysaaba. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed maaha kuwa hurdaya,
maaha mid aan yeelina, maaha mid aan laga casbici karana, maaha. Waxaan leeyahay waxa laga yeeli karana maaha. Run ahaantiina daabshiil inay dib usoo qabato oo arrintan haddii ayna la kulayna oo waxa taa wax laga been abuurtana waa inay si waada wax u sheegtaan dadka lugta kulana dhulkaas oo danta guud laga dhigana wax shacabka soomaaliyeed ay yeelayaan ama ay doonayaan maaha. Waana wax runtii waana wax aana qof soomaalinimadu ay ku fugtahay ama damiirka soomaalinimu uu nool yahay aanu qaadanaynin. Waxaan leeyahay marka dhammaan shacabka soomaaliyeed dhalinyarada reer hudaag weliba gaar ahaan waxaan leenahay arrintan si yaanan la sahshanin. Tan waxa ay tahay wax ka badan oo ka dar oo ka khatar badan ayaa noo imaan doona haddii aan tan shacabka reer muqdisho weliba gaar ahaan dhalinyarada soomaaliyeed ee maanta annagoo dhibkaad ogeyd soo marnay in maanta waqtigii oo dalkii horumarkiisii maanta iyo wanaaggiisii in lagu nacfiil rabay in maanta dhac noola geysto oo hantidii dhalinyarada soomaaliyeed meeshay ku nacfilahayeen dhulkii maanta banaana ee kasoo babaaday wixii dhibaato oo dhan oo dhacay in maanta dib loo bulleqeysto waxaan yeeli karna maa. Waxaan jeclaa marka inaan isa dhegeysano heestan aan is leeyahay hees aada u micno weyn samaynaysana ah bal aan waxay dhegeysano. Waxaan leeyahay waa mid aada u mudan in la xasuusto. halkaasaan kusoo gabgeyna caawa barnaamijkeenii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa anoo mar labaad iyo mar saddexaad idhahaya wasalaamu calaykum. Waxaan halkan ugu dambeyn baan ujeedinaa dowladda federaalka waxaan leeyahay arrinta waa inay wax ka qabataa. Haddii kale waxay noqonaysaa inay iyadu hoosaasinayso raallina ay ka tahay waxyaabaha ay daabshiid ku dhaqaaqayso. Waxaana fahmayna guddoomaha gobolka banaadirna sidoo kale iyo ra-iisul wasaaraha sidoo kale dhammaan madaxda qaranka oo dhan waa wax ku eedaysan yihiin. Waana qiyaamo qaran haddii ay dhacdo in dhulkaas uu faraha ka baxay isla markaasina la siiyey shaksiyaad sida aanu mudano. halkaas ayaan barnaamijkii caawa kusoo gogeyna oo anigoo axmed idaacadda ismarkaas uga barateen barnaamijyada wacyigelinta iyo runtii oo aan leenahay shacabka soomaaliyeed waa kuwo iska leh hantidooda ma aha hantida qaranka soomaali in shaksiyaad gaar la siiyo. Haddaba dowladda federaalka ah waxay noqonaysaa qiyaamo qaran mid ku kacda haddii aynan wax ka qaban dhacdadan. Shacabka soomaaliyeed weliba reer hudaag degana waxaa loo danayaa waa caruurtiina inaan iskuullaan la dhigo. Haddii aad dhismihii aad raalli ka noqotaan ismeesha ku dhisan meesha aad raalli ka noqotaan waxaad raalli ka tihiin waxaad noqonaysa daalimiin waxaad noqonaysa qiyaamo ka dhistay ayaad ka liidatiin. Marka waxaan ka sugaynaa jawaab cad oo aad ku dhaqadaan iyo fal dhab ah oo aad ka hortagtaan gowracatada doonaya inay dadka soomaaliyeed
waxa dan guud ah inay ay kaligood cunaan waxaan sameyn karna ma wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh ana axmed diidacada idan ahay kale ilaaba idan jeclahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh